ciidamo ka tirsan kuwa milatariga somalilan ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo xilliye isku mid ah waxay ka bilaabeen duleedka deegaanka guumays duleedka deegaanka yeyleh oo aan ka fogeyn buqdharkeen iyo duleedka magaalada buuhodle halkaas oo si weyn ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo uga sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga somalilan ee ka amarqaatay genaraal mahad cambaashi oo ku sugan buuraan sidaas uga fogeyn magaalada laascaanood iyo ciidamo dhowaan isu dhiibay somalilan ayaa iyaguna waxay dhaqdhaqaayo ka bilaabeen deegaano iyo tuulooyin aan sidaas uga fogeyn magaalada laascaanood ee gobolka sool dhammaanba dhinacyadaas ayaana waxa ay qaadeen dhowr tallaabo oo muujinaysa in si dhab ah ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee hor yaalla dhankaas iyo markaa laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee somalilan saraakiisha somalilan ayaa waxa ay qalqalgelin amni iyo sidoo kale culays xoog le ka abuureen gudaha magaalada laascanood ee gobolka sool dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay samaynayaan fariisimaha ciidamada somalilan iyo kuwa madaniga ah ee habar jeclo ayaa cabsi xoog le ka abuuray gudaha magaalada laascanood ee gobolka sool iyadoo si dhaba dhinacyadu ay u sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale go-aano gaar ah oo muujinaya in si dhab ah ay ugu diyaarsan yihiin qorshayaasha ma, go'-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan somalilan ayaa waxay isku diyaarinaysay dhowaanahanba inay qaado guluf culus oo gebi ahaanba ay ku soo afjarayso maamulka fadhiidka ah ee maamulka firdhiye ee gacanta ku haysa ama ay u afduuban tahay magaalada laascaanood ee gobolka sool ugu dambeyn xaalku waxa uu u muuqdaa in sida somaalilan ay u qorsheysay ay wax walba noqonayaan isla markaana dhowaan ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada somalilan inta badan gobaha muhiimka ee gobolka sol magaalada laascaanood ee gobolka sool oo bariga gobolkaasi dhada oo magaalada ugu muhiimsan ee sida weyna somalilan ay isha ugu hayso waana meel ay fudud tahay in ciidamada somalilan ay gacanta ku dhigaan lagana saaro cid walba oo kasoo horjeeda somalilan isla markaana saameyn kule waxaana arintana kadhigaysaa in si dhab ah loogu jiro waqhtigii ugu haboonaa iyo sidoo kale xiligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayana waxay muujineysaa in si dhab ah loogu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu haboonaa ee ay meesha ka saari lahaayeen dhammaanba wax walba oo saameyn ku leh xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa ka dhigaya in si weyna somalilan markan awoodeeda ay usoo dhistay ciidamo e kar u dhaafaya labaatan kun oo askari oo ka tirsan kuwa milatariga somalilan oo tababaro kala duwan ku soo dhamaystay wadanka itoobiya iyo qeybo ka mida somalilan ayaa hadda loo qeybiyey furimaha dagaalka iyada oo kumanaan askari la geeyey furimaha hore ee dagaalka taasna waxa ay soo dhoweysay islamarkaana ay sababtay in ciidamada somalilan ay durbadhaqdhaaqay kala duwan ka sameeyaan agaggaas cabsina ka abuuraan magaalada laascaanoooda ee gobolka sool kooxaa u wantaa laftirkoodu ma aysan qarsan in ay la kulmeen dhoolatusyo militari iyo dhaqdhaqaayo toosa waxayse kaliya xaqiijiyeen in aagga guumeys ay dhaqdhaqaayadaaskula kulmeen islamarkaana ay rasaas nool nool kala hortageen kooxaha uwantaahi ma sheegin in dagaal toosa dhacay iyo sidoo kale iska caabinta ay sameeyeen nooc ay tahay balse keliya waxay muujiyeen in laga awad badan yahay maadaama ay xaqiijiyeen in ciidamada waa difaaca somalilan iyo ciidamada xooga dalku ay si dhaba ula wareegeen aaga guumeys iyaguna ay sheegeen in keliya rasaas ay huuyeen qeybtoodii ugu horreysay marka ay ka istaageen ay gebi ahaanba rasaasta joojiyeen ciidamada somalilan waxay ku socdaan qorsho muhiima waxay leeyihiin qeybo sirdoon kuwa loo yaqaano sahanka iyo sidoo kale saraakiil hogaamisa tallaabo walbo ay qaadayaana iyo meel walba oo ay cagta dhigayaanna waa lala socdaa la og yahay la qiimeeyey islamarkaana wax walbo oo dhici lahaa loo hayaa dadaal iyo sidoo kale in lala tacaalo intaba waxaana arintan ay durbo walaac toosa ka dhex abuurtay kooxaha huwanta

dhankaas iyo magaalada lasano isla markaana maamulka firdhiye ee u afduuban tahay magaaladan keligeed ah ayaa waxa ay hadda wajaahayaan xaqabado iyo xuliso kala duwan oo kaga imaanaya gudaha deegaanadaasi somalilan awoodda ciidankeedu ma ahan mid la hor istaagi karo waxaase ay u muuqataa wili xukuumadda madaxweyne muuse biixi in ay turaale u hayso dhankaasii maamulka firdhiye iyada oo sica tilaabo looga qaadi karo laga geri karo laascaanood miyiga islamarkaana buuraha ciidmada taliya mahdaxbaasha ay uga soo daadan karaan aaga waayeyle ay sir rasmia ciidmadu cagta u marin karaan aaga guumeysna ayba bilaabeen dhaqdhaqaaqyadooda ayaa haddana somalilan waxa ay si unu wadaa dhanka nabadgelyada dhanka horumarka dhanka wanaaga waxaana la moodaa in madaxweyne muuse biixe cabdi uu filayo in wanaag wadahadal iyo walaalnimo uu wax kula dhameeyo ninka lagu magacaabo firdiye islamarkaana uu kala shaqeeyo sidii guud ahaanba bariga gobolka sool looga dhigi lahaa qeyb kamida somalilan si nabad ah firdhiyena looga siin lahaa xukuumada xil muhiima taasoo ah arinta inta badan isha lagu hayo balse waxay u muuqdaan kooxaha uwantaa in waxaasoo dhan aysan iyaga waxba ka gelin ayna danaynayaan in dagaalo ay dhacaan kooxahan ayaa marba marka kadambeysa waaumuuqdaan inay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ka gaarkaah ee ay tahay in ay fakara. e ka fakaraan xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana si weyn banaanka usoo dhigaya dincooxhaana iyo sidoo kale awood yaridooda iyadoo sidoo kale tani ay banaanka usaarayso wax walba oo muhiim u ahaa deegaankaasi si iyo sidoo kale in kooxahan aan laga helinokalaueeanta ayaa durbo waxa ay dareemayaan walaacyo kala duwan oo xoog leh waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo u haray marka laga hadlayo dhankaas iyo deegaanka iyo waxwadaagaba kooxaa ayaa marba mar ka dambeysa waxay u muuqdaan inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ka dhanka somaliland somalilan waxay leedahay awood ciidan militari iyo sidoo kale sirdoon cabsi gelinaya gudaha magaalada laascaanood iyadoo taasi ay ka dhigayso in bulshadu ay mar walba og yihiin aamiinsan yihiin islamarkaana ay rumaysan yihiin in ciidamada somalilan aysan ka maqnaan doonin magaalada laascaanood ee gobolka sool isla markaana dad badan ay ka fakarayaan haddii nabadgeliyo wax walba lagu dhameeyo inta colaad lagu dhammayn lahaa maamulka firdhiyana mee